xukuumadda Soomaaliland ayaa xabsiga u taxabtay mas'uuliyiinta shan ka mid ah wakiilada shirkadaha maraakiibta kontainerada xambaara ee degmada magaalada Berbera macaamilka la leh. Sababta xaliga mas'uuliyiintan ayaa lagu sheegay inuu ka dhashay ismaandhaaf 3 bilood oo u dambeeyay ka dhex taagnaa wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo wakiilada shirkadaha maraakiibta kontainerada xambaara oo la isku maray ah taariifada ay shirkaduhu khidmad ahaan toga qaadaan ganacsatada badeecadaha ku soo gurta kontainerada oo wasaaradda ganacsigu qiimaha ay hore u qaadi jireen hoos uga dhigtay isla markaana ay ka dhigtay in wadar ahaan lacagta lagu qaado halka markii hore lagu qaadi jiray ala container. Isuduha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Soomaaliland ee gobolka Saaxil Saciid Jaamac ayaa isagu faahfaahin ka bixiyay mas'uuliyiinta la xiray iyo waliba in xafiisyadii shirkadahaasi albaabada loo laabay. Runtii waxaan ku xaqiijinayaa nimanka in aan xafiisyadii qolada muxuu ahaa wakiilada maraakiibta saaka inaan soo xidhnay. Tirada xidhana waa 8 shaqaalaha. Waxay nimankaasi baal mareen sharcigii iyo waamirtii dowladda. Waxay diideen inay fuliyaan oo ay ka dhagaadeeyeen digreetadii wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Soomaaliland oo amrisay in lagu soo qaado in muxuu ahaa macaamiisha lagu shaqeeyo ama ganacsatada lagu shaqeeyo per bill of loading halka markii hore per container ka soo qaadi jireen. Marka taasay diideen ka dhagaadeeyeen. Marka waxay yiraahdeen markii horeysay muddo wiiga noogu dara waanu aqbalnay digreetadii madaxweynaha wasiirka waanu qaadanay hal wiigana lagu daro oo systemkayga ku gelin inuu lacagta cusub. Marka nimankaas khiyaamay sameeyeen waxa weeye markii dambana wiigii lagu daray wiig labaad oo kala lagu daray taana way ka dhagaadeeyeen. Marka hadii wadna saasan saaka ku fulinay waanu ku soo xirnay shaqaalihii joogay xafiisyadooda oo ku shaqeynaya qiimihii hore oo diiday in qiimaha dambe ee dawladda ku shaqeeyaan. Marka 8 baa xaq ayaa xiran intaas oo ku xaqiijinaya ilaa imi kan way xirayeen. Geesta kale mas'uuliyiin ka tirsan shipping line-ka ama wakiilada maraakiibta kontainerada xambaara oo aan weydiinay sababta uu fulin waayeen amarka wasiirku ayaa yidhi wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshaduhu markii uu noo qoray wareegtada waxaanu u gudbinay cabasho la xidhiidha qiimaha ay lacagaha ay naga qaado shirkadda degmada magaalada Berbera maamusha. Cabashadaasina wasiirku uu naga aqbalay waana kii loo sameeyey muddo kordhin iyo in cabashadayadaasi uu qiimeyn ku soo sameeyo. Ballanqaadkuna waxa uu ahaa marka uu cabashadayada soo qiimeeyo in dib la isugu soo noqdo xaaladdana dib loo qiimeeyo. Anagu haddaan nahay shirkadaha containeriska, containerka 20 feet-ka marka lay dejiyo dekadu waxa iga rabtaa haddaan ahay shirkada marka containerka in aan bixiyo lacag dhan $210 per container bay iga rabtaa dekadu. Containerka 40 feet-kana dekadu waxa iga rabtaa in aan siiyo lacag dhan $315. Anuguna waqtigii hore digreetada intaana soo bixin ka hor ama sida imikaan ku tacaamulayna waxay ahayd lacagta aniga laga qaado mid ka jaban aan gacasta markaanu aan ka qaado oo containerkii 20 feet-ka ahay aan dekadda iga rabtay $210 anugu dadka waxaan ka qaadi jiray $580. Difference-gaasna shirkadaha Linusku ama containersku iyaga kabi jiray jeebkooda ka bixin jiray. Containerka 40 feet-kana dekadda aanu waxaan u shubaa iga rabtaa beer container $315 bay iga rabtaa. Anuuna xagga ninka ganacsadaha ee containerka soo saartana aan ka qaadi jiray $150. Difference-ga u dhexeeyana anaga ayaa kabi jirnay. Caddaynta waxaa lanaga qaadana warqadda officialka ee dekadda ka soo baxday ayay ku qoran yihiin. Containerka 20 feet-ka waxaa la qaadaa meel $130 iyo meel $80 marka la isu geeyo waa $210. 40 feet-kana waxaa la qaadaa meel ah $190 iyo meel ah $220. Marka isku geysaan waxa weeyaan $315. Lacagtaas aan bixiya markii horena cabashadaas way jirto cabashada iyo complaint-ka waan qabnay haday tahay containerska. Taas waa xaaladda imika lagu sugan yahay. Digreetada uu wasiirka ka soo baxdayna waxay u dhigan tahay sida tan. Wasiirku wuxuu leeyahay digreetada waxayna faraysaa tusaale markaan soo qaato boqolka container ee tusaale ahaan 20 feet-ka ah in aan macmiilka ka qaado $580 kaliya haddaba boqol container. Dekaduna aniga waxay iga rabtaa boqolka container 20 feet-ka waxay iga rabtaa lacag dhan $22,000. Waxay isba bardhigtaan cost-ka iyo price-ka isba bardhigtaan. Aniga cost waxaa la iga rabaa inaan bixiyo $22,000
boqolka container wasiirkuna wuxuu leeyahay adoo waxaad qaadataa boqolka container shan iyo siddeetan qaado marka wasiirka waxaan weydiinaynaa anagu lacagta intaa la xagaan ku kufar garanaynaa markaas dowladdu mayadaa bixinaysaa dekadiile waxba nagamay dhaafina intiibay halkiibay taagan tahay iyadiyo lacagta way rabtaaye oo way doonaysaaye lacagta cidda bixinaysa in dowladdu meel ay saarto ayaanu rabnaa. Maxamed Cabdilaahi, soo fadhiistay Star TV magaalada Berbera.